qofka wuxuu leeyahay nacala sheedan ku yaala maanta fiiri ABC ibsto dhe birta kula waxaan kasti ah in ay calaamadii soo doodato a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ala qali ku xin jilankii sekon oo fasha markali muqaal kale hadii aad cusub tahay subscribe share sidoo kale muqaal kale like share fadlan habixin adoo muqaal kale like share soo laaw muqaal kale like share like tuu muhiim aad iyo aad u maasantiin muqaal kale waxa ku saabsan yahay Facebook ba gale afar il waxa ku saabsan waxa Facebook waxa la hadal haya Ilhan Umar ayaa saas lagu dhagayaa maxay sameysay waxa ay sameysay Ilhan ma aha kulay dhigma daadin isdirji hortado ma gaaloobin laakiin waxa lagu heystaa waxay tahay ay ayda soo iibsatay ay Instagram ka soo dhigtay ayadoo ayga isku sawireyso sawiro badan la soo gashay durbadii waa Facebook ee Soomaalida taqaanahay adduunka Soomaali wax ka hadal badan ma lahan adduunkan wax u jecel yihiin qof caana oo wax sameeyay hadaba Ilhan markaa waxa ku dhacay in la hadal haayo lagu dhageyn la dhaho ma garanaysa maxaa ku geeyay aygan miyadan qof Islaam ahayn dabcan qof walba commentigiisu waa muhiim qof walba fikirkiisa soo dhiibto arintan ayda ah ayaa ka falcelin doona horto Ilhan ugu horeen ba ani ahaan ugu qaldan tahay in ay salaaxdo soo iibsato guriga soo dhigato laakiin waxa u jeeday dad gaalaysiinayo oo dhahaayo maadaama aad ay soo iibsatay si lamid ah diintu ka baxday dabahan anigu ma qabo in ay isu gaalaysiin diin islaam kale ma qabto in qof islaam ah in oo ay taabto horto ma banaan laakiin taawasho oo qof ay taabtay gaalnimo lama noqonayo qaar ka mid ah dadka ku dhagan Ilhan ama boostiyada akhri doona dadka soo dhiga boostiyada hal iyo labo ay akhri doona qofka wuxuu leeyahay nacala sheedan ku yaala maanta fiiri ABC ibsto dhe birta kula waxaan kasti ah in ay calaamadii soo doodato a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim qofka wuxuu leeyahay Ilhaney waa ogaay ba aniga markii hore islaanimada shaki qabay maanta nima iyana oo keentay qofka wuxuu leeyahay Ilhaney dabcan adoo Soomaali ina ay salaaxda qalada kugu taa dadka xagga noorig dadki daawanaayo ugu horeen ba sidee u aragtaan in qof islaam ah ay soo gato diin islaam ah ka hadalno waa xaaran in qofka uu ay taabto laakiin asxaabtii diintu waa taqaanin kule asxaabtii ay weheysteen oo beerahooda uu ilaalin jireen oo gurigooda uu ilaalin jireen magarnaysa goobahooda uu ilaalin jireen eega dambi maaha nacalada duu yahay ilaahay ka dhiga laakiin dabcan sidiisa kale dambi maaha xitaa waxaa huwaa abu waxaa jira xadiis saxiixa uu sheegayo haddii oo eega qalal yahay adina aad qalaltaa wastaaba kartid dabcan meeshaasi nijaasi kama soo gaariso laakiin meeshaan waxaan ku arkaa dad dhahaayo gaal aad u tahay horta mas'alada gaalnimada ah ma fududa haddii ay la taabto loo gaalow lahayna quraanka ma dhihi lahayn qofkii ay taabto todoba jeer ha is daahiri lama dhihi lahayn sax waxaa la lahaa uu ku furiyaa lilaa marka dad gaalaysiinayo walaasheen Ilhan xagga dhiga ani Ilhan walaalana ma nihin ismar garaneyno laakiin halkaan xaqiiqda ugu maanaysaa ani waxba waxa uu hadlaa sida ugu wanaagsan ma garanaysaa aniga qofka daaficin iyo anigoona qofka caynin sidoo kale waxa u jeeday dad comment ku raadsanaya gabadhan oo caynaya aadan waxa ku qaldantaa ayadoo islaam ah waliba Soomaali si ah in sida gaalada camal u dhaqanto inta ay soo iibsato oo guriga dhigato isku soo sabeyso aadan waxa ku qaldantaa laakiin si lamid ah dadka gaalaysiinaya oo dhahay Ilhan gaal baa tahay ayagana ku qaldan yihiin xataa si kala dhaha oo waxa dhahdeen eega xaraam waay guriga ha soo dhigan ha soo iibsa saas dhaha laakiin hadhiina gaal baata sidoo kale Ilhan lacagta ka gashay eegaas waxaan codsan lahaa ama waxa ku ficnaad inaad sadaqaysato maadaama mareykanka eeyaha noocaana ay ka yihiin qaali marka dad baahan oo islaam ah oo jira Ilhaney waa ku qaldanta adigana in aad ay xun aad lacag ka soo bixiso 24 saac ee la soo dhaafay Ilhan Umar lagu dhagayay Facebook ayda la hadalhaya ayada waxa leenaa Soomaalida adduunka qofta magaraysa caanka wax sameeyo wajicliin ku dhagnaadaan dabcan waxa dhig karnaa Ilhan Umar waa shakhsi ugu horeeyay Soomaali ah oo ay asoo salaaxayo Facebook soo dhigay dabcan sax dabcan wali qof kale Soomaali ah macaan ahaad ama isan caan noqon markin ay Soomaalidu ka cararamaan uma soo cararaan horto ayada markada kuma taageersan in ay guri soo dhigato la baashaasho isku sabirto iyo la boodboodiso dabcan ayda xataa Soomaalida inuu daraas aray Soomaalida ee bilaaba moogte qoftan uu ku dhageeyay ma dhaxas waxay guursatay nacadaana ayda lagu dhageeyay arkay dabcan ninka cadaankan inkastoo aan maqlay islaam buu ahaa baa maqlay dabcan doon ninka ajnabi yahay oo islaamay dabcan ninka Soomaalida waxba kuma duwan islaam islaam waa marka hadda sheekadu waa ay markada kasoo tag waxaas oo dhan anigu waxa ka xumahay dadka gaalaysiinaya gabadhaan ila eega bal qofkan wuxuu leeyahay bal fiiri
وان هو كلها إن أت حرام كدرت عز بالله ما شاء الدين إن حرام كدرت حرام حرام برأسه دفار نوليجس مظاهرة وحن نوع عدسة يولي هاي وحقتها دب عن معها إن أت مسألة هل كسرن جرسيسو إنسان لا صلاح له هل كان إنك تريد معه لكن ما أقول أنا إلهان عمر صوت وسويب ستي ما وحي وسويب ستي إن جروك الأشياء تو ما أقول إن إسكيل على سو إنك استوعبت الصلاح هيسو لكن ما أقول هاي إن وقلل هي إذا قللتها محايا لبق قللا اسم الجاسيسو طبعا صحيح آه هدي إيه جن وقللي هاي أيضا قللت هاي لبق قللا اسم الجاسية كصوتك ما كبر حصل لأن هرتوا حقلا إن قف قف كلكم مشغول والله واقل قف كان هدي حتى علامات كريستك وجرتو دب عن ما أنتم العقرو نبع ملكيس ورهاي ذا حتى كم كفل قادك سلاف حكري هاي ذا حتى دمين كامل عقرتو مركا إذا تاس جرتو سومو عنو إن قف البوح ودون هسمية إلا يا عامس ها دب عن ساعة نقبع أنا أرتو ويانو بدهلي ولي قفكم مشغول قف مدين على قف كان قف كان في رسدو يا ها ولي جي مدين مركا بحدي الهابو أدايا وحرتها يستو عيد يعمل كذا واي أدايا dabcan ee dadkaas qurbahaana eeg in la taabto walaahi inta badan aqtooda caadi buqaya inkastoo Soomaaliya eeg in la taabto ee aad ugu cararaan laakiin wadamadaas qurbaha eeyga caadi buqayahay oo sida anaga aan u lacabnaha ama kama aha heer waxa la gaarsiin lahan umar ay ka xanaaqda xataa in Instagramkeeda statuskeeda ay soo saarato ayadoo dhahayso dadka gaalisiinaya macnaheedu waxaan ahmay ogihiin hortaasna been ma aha qofkan amalkiisa Ilaahay un baa og hatta waxa laga yaabaa dadka qaar kood meel ku dukadeen meel ku salaadeen meel ku Soomaado ogeyn akru waxa kale ee qofkaana muxuu yahay laga yaabo qofkaas inuu salaadahay Soomaali laakiin adiga aan ogeyn maxaa yeelay muhiim ma dadka inay ogaadaan waxa ay sameeyeen muhiimadu waa adiga Ilaahay inaas ogtiin kaliya waxa sameeyeen marka yaal gaalaysiin ay la taabtana diinta laga bixi maayo wallahi billah ay saan la taabtay diinta laga baxay waa ogna waa xaaran waa nacad laakiin quraanka wuxuu leeyahay markaas todoba jeer istaahire ee quraanka ma dhihin gaalbaata quraanka maadaama uu sadhin gaalbaata haddaba idinka waxa u gaalaysiinaysin dadka markaa waxa muuda maalmaha dambe in qofka in la gaalaysi inuu caadi iska noqdo aa muuda dad waxa u jeedahay hadii argeysa ato gaal aan noqona a'udhu billahi minash shaytaani ani la gaalaysiinna saabiyalo ani la taaqada ay ka toorina diinta ma waxay noqoto macnaheedu wax iska saaro macnaheedu group la sameysto ay iska saar kara muugti hada diinta waxay noqoto wax iska saaraayo kala idinka ma islaamiga digaani macnaha ilaahay islaamiga digay markii ilaahay ku qadantay inay islaaxdo laakiin sidoo kale dadka ay idan gaalaysi ويكي قل دهين دبهان أذيك فكر كاية كومنتي كسو قر وحي نوبلان مقالك مقالك سحيقة مع السلام